dagaalkaas markii aan soo xasuusto aad iyo aada u nacbaa wixii ka dhacay meeshaas. Waayo mar ayaa jirta siday dadku kuu jecel yihiin, ood u malaysa inay kugu dhow yihiin, ood u malaysa inaad rixin wanaagsan leedahay, ood u malaysa inaad qof wanaagsan tahay. Maalin ayaa jirta dadkoo dhan aad isuwada nacaysaan, dadkoo dhan aan niyadjab far badan ay ku siinayaan. Maalin ayaa jirta aad isleedahay qofna asxaan ha u sameynin. Waayo markaad adiga weyd wax asxaan kuu sameeya, haddana ilaahay subxaana wa tacaala anagoo ka baqayn ayaan dadka naxariisu sameynaa. Maalin ayaa jirta aad dadkoo dhan ay u malaynayaan inay adiga wax ku dheeriyeen ama ay wax ku hayaan ama aadan la-aantood noolaan karo. Maalintaas allahay naxariista badnaa ee ku abuuray ee adduunyada ku keenay baad haysataa. Cidna ha u joojin, ha u nixin keliya, dadaalaa u gaara arrintaada ahaato. Maalin ayaa jirta ay dadku jecel yihiin inay ku dhibaateeyaan, ku baabi'iyaan, ku dilaan, naftan ay kaa qaadaan. Maalin ayaa jirta haddana aad arkaysa dadkii ku nacbaa oo ku baabi'inayo xaasidka, ayagoo helbi kaa soo raadinaya oo naxariis kaa rabaan, dadkii naxariistaba kaa dheereeyey oo adiga nafta kaa qaadi rabay. Maalin arkaysa ayagoo haddana saxan isaa kaa dhigaayo ku dhahaya waa ku jecelnahay walaasheena tahay waa isku. Maalinkamowdka ayaa nafta kaaga qaaday, adduunye maalin badan ayaa soo raaxaysatay. Maanta waa maalintii kugu dambeysay oo adduunka ka tegilaad. Maalin ayaa jirta sidaas haddana ilaahay aaluqadir naxariista badan. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika allah lahu mulku lahu xamdu xayya mowtu huwa calaa kulli shayin qadiir. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم العظيم. سبحان الله العظيم الحمد لله العظيم لا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم العظيم. سبحان الله العظيم الحمد لله العظيم لا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم العظيم. قبل دورت وحنا دي شيء يا قبل ما الصومالي وحنا دي شيء يا weligaa ha rajo gebin, weligeen ha dhib kasta oo idin soo forsaara alla oo keliya inaa isku dhibtaan mahanaaad maha isku dhiiminina. Weligaa ha aaminin bil aadan inuu wax kuu haayo, alla oo keliya wax kuu haaya. Allihii ku abuurtay naftaada nolosheeda iyo geerideedu alla gacmihiisay ku jiraan. Irsiqaaga iyo faqiirnimadaaduna alla gacmihiisay ku jiraan. Dharagtaada iyo gaajadaaduna alla gacmihiisay ku jiraan. Caafimaadkaa iyo xanuunkaaguna alla gacmihiisay ku jiraan. Ilaahay wuxuu yiri maca alcusran yusran. Haddaba markii burburkii dhacay dagaalka aniga aad buu ii saameeyey. Hadda markii aan soo xasuustana dhiigga ayaa ugu kara. A'uudhu billaahi minashaytaani rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin arraxmaan raxmaan kamdiin iyaka nacbudu iyaka nasta'iin siraatal mustaqiim siraatal ladiina ancamta calayhim ghayril maghdubi calayhim. قلنا آمنا يا رب العالمين. أعوذ بكلمات الله التامات من الشر ما خلق. حسبي الله لا إله إلا الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إلهي أي حمدي وهذا سبناتك يا كوجر نحريستني مع ذلسي وسنة توسي. ilaahayna waxaan ka baryanaa maalmaha soo socda nabad qabiya naxariisina nagu gaarsiiyo, xalay imaankana noo soo dejiyo. Aniga sideedaba way waqti badan haysatay may hooyo ilmo kursu yaloo single mama ayaanaa soomaali weyne. Marka aan runta idiin sheego aad iyo aad baan idiin salaamay na dhammaan walaalayga soomaaliyeedoona aad iyo aad baan idiin jeclahay. Sometimes marka aan bari helo ayaan soo galaa youtube-ka, balse waqti badan ma haysto. Cunuga igu yar waa 3 jir weli kuris ayaan ku jiraa oo hawsheeda waa qabiyo maasha allah tabaarakallah. Waayaha adduunyadu maalinba nooco weeye, maalin baa jirta aad isleedahay maanta waa maalintii adduunku kugu dambeysay oo nafta waa laga qaadayaa ee balashaadada carabkaaga ka bixin. Adduunya oo dhan intaa iska duuduubta iska tiirisa leedahay. Ilaahay oo rabbi oo raxmaano
അനിക്ക് തീരെ എത്തിയുടെ മാത്ര സ്വാശീസ്കരമാക്കൊണ്ടിവൻ സ്വാൽ ഖബറികനായിട്ട് അതാപത്തിനായി മകൻ കേൾ റബികൻ ഹരിസ്ത ബദനോ പൽസമാഹ മർക്കാത് istiraada waad dhimanaysaa maanta ood waad jilacsan tahay inaad alla soo xasuusatid ee marka aad caafimaadka qabtay ee xayiga tahayba waa inaad allahaaga soo xasuusatid ood ku xiran tahay addoommada ilaahay oo dhanna waa inay kaaga nabadgalaan adigoo ogino alle kaa dambeeyo us markasta iyo meel kastoo socoto inuu ilaahay ku arkayo haddaba waxaan idiin sheegayaa markaan hadda fiidiyooga iska duubayo maasha allah tabaarakallah dadku gabarcad inay leeyihiin waa gabar qurux badan waa gabar habi ay leeyihiin balse ilaahay waxaan ka baryayaa xaqiiqa iimaankeenu allanu soo dejiyo ilaahayow iimaankii islaamnimada naga qaadin ilaahayow iimaankii islaamnimada naga qaadin xaasid iyo quurwa iyo jalasna ha naga dhigin qof walaalkay ana anan cadowgiisu noqono anan laga dabayn wuxuu yidhi ninkii hebe eebbe ku siiyo habeen layskama qaado yir heeskalaa jirto waxay ahayd irsiq eebbe kuu diiday kaa durugsanaa nimuu dunyo siinaayo durbahile ogaa ma fahanta ilaahay subxaana watacaalaa ninuu irsiq siinaayo oo caafimaad ugu talagalay oo qurux ugu talagalay oo wanaag ugu talagalay si kasto asalaamu calaykum.